xiriir kooda gaajistida ama xiriirka caalamiga ah waxay ku taraysaa waxa weeyaan inta qofku u leeyahay connection ayaana adduunyadu ku socotaa saaxiibtinimada adduunyada ay leeyahay in nakruma Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa kulankaasi ururkan ANC dhinacayga fadhiya ayaan bal wax ka weydiin doonaa xisbiga talada haya ee Afrika ee loo soo gaabiyo ANC oo dhawaan ay ku soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa ANC waa ururkii u dagaalamay xoreynta South Africa Mandela mid kale waxa weeyaan waa halgan farabadan oo waxa weeyaan ay u soo galeen xurriyadoodii markaa wadanka ay awl cadaanka gumaysan jireen markii ay halganka heleen waxa weeyaan xisbigiiba hadda siyaasadii hadda ku jira oo hoggaamintii ay kala beddeshay markaa waxa weeyaan muhiimad gaar ah uu leeyahay marka la yiraahdo dadka halgamayaasheenni oo waxa weeyaan isku mowqif baynu dhinacyo fara badan ka nahay waxa weeyaan muhiim buu ahaa markaa maaha iminka wax soo bilaabmay waxa laga yaabaa markaad eegtid dib ugu noqotid xiriirka South Africa iyo dadka reer Somaliland wuu qoto dheeraa wuxuu kasoo bilaabmayey allahu naxariistee madaxweynihii maxamed ibraahim cigaal waa jogsoonideen waxa weyn britoria ku dhintay waxaa kasii horreeyey markii dastuurka aynu sheegnay ama loo qaadayey freedomka electionka maalintii loo qaadayey waxa weyn waxa joogay waxaan wafdi South Africana waan xusuusnahay maalinta horta intaanay dhicin ayay yimaadeen waddanka oo dhan bay soo mareen waxaabay tageen waxaa la geeyey Burco waxaa geeyey Berbera waxay tageen Borme markaa waxaad arkaysay in ay lascaanood way tageen markaa waxaad arkaysay xiriirka dheer ee naga dhexeeya South Africa waxyaala badan uu iskaga mid ahayn runtii markaa waxa weyn xiriirka ood hagaajistid ama xiriirka caalamiga ah waxay ku taraysaa waxa weeyaan inta qofku uu leeyahay connection ayaana adduunyadu ku socotaa saaxiibtinimada adduunyada ay la yidhaahdaa marka waxa weeyaan walaal waa sax waxa weeyaan wax badan bay u taraysaa horena xiriirka weyn ula lahayn waxaa berigii hore ma lahaa waxay ahayd markii xiriirku sidaas soo socday muddo fara badan bay casumayeen wufuud inaga naga jaado oo tagtay waxaa ka mid ahaa agaasinka iyo aafaadka iyo raashinka Faisal Cali Sheekh ayaa ka mid ahaa oo ay casumadu fidiyeen sid waxa weyn waa iyagu systemkooga ayaa ka duwan keenoo kale waxa weeyaan systemka dowladnimo qayb badan bay ku leeyihiin ama talidiisoo kale markaa beriga way casumeen xiriir badan ba naga soo dhexeeyey waxaa ku xigay casumaad kale u fidiyeen inta aan garanaya ama intan ay u dambeysay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka isna xiriirka intaasoo dhan buu soo socday oo markaa waxaa jiray xogayihii guud ANC sonya oo iyana ima lahayd laakiin waxa weeyaan xilligii covidka ayay dhimatay markaa wixii soo daba socday buu ahaa xiriirkan South Africa iyo marar kale waxay yimid xitaa qaar markaa xiriirradaas oo dhan baa ka dhexeeyay runtii markaa wax iminka cusub waana wax nation ah waxa loo fikiraa waddaninimada guud ee waddanka maxay noogu soo kordhiyaa ama maxay faa'iido u ah taasun bay ka mid yihiin walaal runtii aad baan ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka shaqeysay oo ugu horeeyo safiirka South Africa inoo jooga Axmed Jaamac markaa waxaan leenahay soo dhawaada waa wax inoo soo kordhay weeyaan nakruma Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa kulankaasi ururkan ANC waxay ka faa'iidi kartaa walaal waxyaalo fara badan matalan markaad eegtid halgankooga iyo halgankeenna meelaha qaarkood bay iskaga egyihiin waxaa ka mid ahaa qaabka aynu u samaynay inagu dib u heshiisiinta ama issaamaxaadda oo dekii inala dagaalamay iyo kii kaleba aynu iska saamaxnay ka mid bay tahay Soomaaliya imika maxaa baabisay wixii dowladda la baabiyo lagu yaacay wixii dowladda waxay in la dhiso oo sidiisa loo daayo inana inkaarta waxay naga dhacday wixii dowladda lahayd baynu burburinay
هذي تاي دوكمنت هذي تاي مركم حالك بلابي ميل إبرة وينو ترين يجو تا كمان بلابين هذا بقى تاسانة وش هالشي يجو حرية دين قدم بيجي حلقة أي قاتن كروما محالك بران كرا أي سومال لانك بران كرتا مدابة كم ده هدد كي سودوي كنا قيم كلا كل ماضي مركا وحوين سومال لو حي كيف إذا سكرت وحوين وح بضم وح بضم بضم سيدا قاب كان اسمها الدولة نبدو لسين هاي سيدا لو وضا نولادو سيدا مثلن هذي خلافات عن خلافات كاللوغة بحو أو رنتي وحوين كيني أو لسي أكي ويان مركا لبدي اللي سيدح قليو لسو ايغو سومال لان كان استعماشا أو سيدا سينو هشيني بورم سيدا سينو هشيني برع سيدا سينو هشيني سيلا مدعا تدكا ساود أفريكا سيدي أو كالي أي هشيين ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121